bismi illaahi raxmaan raxiim waan soo gurye noqonay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxaan ku suganahay magaalada muqdisho caasimada jamhuuriyadda federaalka soomaaliya aniga iyo wafdigii shan labaatankii bisha halkan ka anba baxay oo ay ka mid ahaayeen wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee wasaaradahooda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha agaasimaha guud ee wasaaradda federaalka iyo agaasimo waaxeed iyada iyo madax qaybaedyadii iyo la taliyaashii wafdigayda ka mid ka ahaa n maantoo shan iyo labaatanna ayaan dib ugu soo noqonay dalka waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweyntan wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo haweenka gobolka banaadir ururada bulshada rayidka iyo agaasimayaasha iyo la taliyaasha madaxqaybeedyada wasaaradda halkaan kusugan dabcan waa dareemi kartaan safar shaqo marar badan waa baxayne sanadkan wasaaraddan waan uga qeyb galayna caalamka ilaa hedqwatarki new york ayaan guddigii xaaladaha haweenka aduunka ayaa wasaaradu aan uga qeybgalnay way ka duwantaha dabcan waa lasweydiin karaa safarka shaqo oo aan horey imaan jirnay haddeera ugu dambeysay intaanan jabuuti aadan waxaan aadnay tanzania ayaan shirkii uga qeyb galnay caalamiga ahaa shirweynihii labaad ee caalamiga ahaa ee f g m-ka galabta soo dhaweyntan waa mid ka -so duwan dareenkeenana aan ku cabirayno haddaan nahay haweenka soomaaliyeed qaybahooda kala duwan waxaa hadda la ii sheegayaa in bannaanka lasii taagan yahay ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaankayga walaashay dahbad suusow maxamed iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka guddoomiye ku-xigenka ururada bulshada iyo haweenka gobolka banaadir soo dhaweyntan ay nagula wadaagayaan wixii aan shalay sheegayay oo aan ogahay inaad dareenkiinana taasi ku lamaansan tahay sida ka muuqato calaamadaha biladda qaranka jabuuti ugu sarreyso oo aan maalmihii shaqo ee aan ku joognay annagaba kadis nagu ahayd in aan la iguddoonsiiyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda jabuuti oo io guddoonsiiyey waxaan ku faraxsanahay dhammaan wasaaraddii dhiggeena ahayd wasiir muna shaqadii fiicneyd oo aan soo wada qabanay waxaan ku faraxsanahay wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda diinta iyo islaamka shaqooyinkii fiicnaa oo aan soo wada qabanay iyo qaybihii kala duwanaa oo ay khusaysay taasoo halkaas laga sii wadi doono oo wasaaraduhu ayagoo iskaashi ka dhexeeyo shaqo aan halkaas ka sii wadi doono iyadana si gaara ayaan kulamo gaara uga qabanaynaa wasiir muumin xasan barree iyo wasiir cali xasan bahdoon wasiirka cadaaladda iyo wasiirka awqaafta way ogyihiin wasiiradii dhigooda ahaa halkan jooga sheekh mukhtaar robo cali abuu mansuur iyo wasiir xasan macalin in aan xiriirkaa bilaaban doono oo aan ka wada hadalnay wasaarada wada shaqeeyo oo saddex iyo saddex iyo kulamo kale iyo howlihii lagu dhamaystirayo maadaama waxaan ka shaqaynayna anaga ay tahay haween caruur iyo dadka naafanimada la nool alxamdu lilaahi rabi ilcaalamiin taana dib baan udhiganayaa tiijadbada anagaaba la circiireynay weli aniga iyo wafdigaba circiirkii farxadda